raashaanka haboon. Waxaan ku jirnaa ardaagii habooney. Meel kale waa caawa iyo Dubai. Inuu maanta timid markiiba saaxiibatay. Saaxiibatay baa halkan nagu casuuntay. Waa aniga, waa Nuuro Jaamac. Ayay xaalka ka warrama? Baastaan cunaynaa, miya cunid tahay noo dambaysa? Waxayna laynaga sugayaa haboon, haddii labadiina la isku keen arkay noo habeen dambe. Ruuxi bay naga sugayaan, maxaynu hordhac leenahay. Nimco degan iskumay kaa soo sheegay, haddii kale caawa buniya saloolka la diyaarin lahay. Wanaa jibcayahay kaasoo tuldhacay saaxiib, laakiin ay kaaga tahay inaga markaa isku soo haadinay. Wuxuu hordhac u yahay intan yar ee life-ka ee fudud ee salaanta horta xambaarsan gacaltooyo. Habeen dambe waxaa soo baxaya bal caawana waa jimce buniyo samee saloor malasaar baahaye buniyo saloor ba habeen dambe soo baxaya waxayno ahaanaysaa dukaankii haboon deeqa haboon dumar kuma jirto waa gabadhii looga haray hee dooqa bilicda wayno iyo habeen dambe iyo tukaankeeni waa jimce buniyo samee saloor malaha sarbaahaye. I love you all. Waanu casheynaynaa casumadaan u xafiisay saaxiibaday haboon. Thank you. We love you all. Hortaan asxaabta yare eegis u haboone aamina cadar asxa waan ku salaanay Mustafa Future maasha allah takiyu baan ku leenay waay qaasim macruuf hayaay qaasim baa ku jiray yaa Mustafa Kiko Kiko imika jabuuti buu haboone joogaa inaad ku soo dhaweysaahay inuu adoo jooga yimaadaaba ahay asxaabta haboone yare eegayaa haboone waxay horta dadku igu wareeriyey aniga ruuxdi habeenkii dhaweyd ee loogu magac daray dadku waxay u fahmeen magacu ku qoran yahay Valentine dirci wadnaha dad badan baa aad u sugaya Cabdiraxmaan Maxamuud waanu kaa qaadnay walaalo idilshaadi cabdi qulumbeelxun kuma mahadsanid walaalo waanu ku salaamaynaa dhammaantayo Ilyaas Carte sidoo kale adigana waanu ku salaamaynaa Madaalaha Waaberi waanu ku salaamaynaa Umar Maxamed Umar is watching waanu ku salaamaynaa abti Axmed Aadam Malley aad baan ii salaam waanu kaa qaadnay Khadra Daahir qof sita magaceedii waanu ku salaamaynay aad baad mahadsan tahay magacaad qiimo badan baad sidataa taadi iyo tii Khadra baan isugu kaa darnay Nimco Maxamed haye waan kaa qaaday Freedom of Camera oy way adiga waxaan ka soo salaamaynaa Germany annana waan salaaminaa sidoo kale amran haye wadan cilmi maxamed waxaan u akhriyaa haboon imaad garanaysaa markan sidaa uga baxo ayin baan arkaa dad aad u wada jecelahay oo u dhacay waan ku salaamay waan ku salaamay marka horta waxa weeyaan life yar oo short ah oo soo galnay oo hordhac u ah kun iyo u samee salool hayo inoo habeen dambe turuucdii iyagu valentineska ahaa ee aad u fahanteen in magacyada fanaaniinta ku qoran yihiin ma ahayn haboon waxaa lagu xantaa inay fanaaniinta aad saaxiib ula tahay sidun baa hadu ay nugu xusaysay intii ay ka tagtayna intii ay ka tagtay ay ka tageen habluhuna iyo in badan ay haboon gaar u jeceshahay dib bay u soo xusi doontaa. Thank you Sahra. Hana raag sidoo kale Cabdiraxmaan Karka ibnu Umayn thank you walaalo Maxamed Kayse Burco haye inta aan dib ugu soo noqday waa kalgacalkiina dhammaantiin inta aan halkaa arkayo ee aan magacaabay inta aan magacaabin intay dhaaftay islaantay dhammaantiin waan idin salaamnay we love you all thank you very much we know having the bad deal ay raahdo Maxamed Nuray waan salaamay aad baan ku salaamaynaa. Love you all.